waalkan ismaaciil rageele waxay ahayd inuu qabsoomo oktoobartii lasoo dhaafay oo isaguo ka shaqeeyay laakiin ma suluubin. waxaana ku iri madaxweynuhu 20 sano iyo carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano. haddaana ummadda soomaaliyeed waana taageersan yihiin maxaa yeelay ummadda soomaaliyeed waana taageersan yihiin maxaa yeelay kala qabsan yihiin. dowladdani waa dowladdii ugu horreysay oo bixisay waxbarasho firi ah oo lacag la'aan ah. 65 arday yaan waxaan siinaa waxbarasho.